والله وضع سعتان وساردي دلني رضا يعيارة شغدي دي مانتها ما هي سو سال الله وضع سعتان قر صورة ياشي ترتن كي هريالك هرقيسا اعلى ماضي إلا مانتها مشاهر كودي يخرج كودي بدي دي يعني ملكا ندي شغنا وحوي سومالي لا سبورتس كيدو يقا اسكو قبيلة يقا اسكو اهلة يقا ولا لا واحد ودا قولة دي حكومة دو واحد يقضي ninka xijiina waa ninka halka taagan ee dhukuran oo aan anagu u laqaano xogayaa xogayaasha xisbiga wadani marka runtii waxaanu leenahay ee xukuumadda horaad dhalinyarta wax ugu qaban lahaydeen horaad baahidooda uga jawaabi lahaydeen maanta Soomaalidu waxa tiraa isku deesho doox ma aha ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka dhalinyarada la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qabyaaladda haddaba xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka duulaya arrimahan sar ku xusan ayaa habeenkii xalay ahaa tartanka rabadaanta ee lagu magacdaray musharax madaxweyne ee xisbigaasi ku qabtay garoonka kura stadium ee xaafadda 26-ka juun ee magaalada hargeysa وحانا ترتن كان الدافر يحقيها عيارها يحقي كحقين كجاديدك قدوم يكحقين كقبل كمرودو تشيحي حسبي قاسي مسؤولين تي كلا دوانا هذا الكيسك كلا الدنبيي أي أشار حيو تشيدك ترتن كان وحين يراهدين وحانا لغا قدافر دونا بإذن الله الكريم كوب كل لغو مغادري نشرح عمد حوين حسبي معارض كوضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عقال عرو بإذن الله الكريم رمضان تعالى رمضان تيدنا عنه فينا نوين ماذا حوينا نقضاء دي لها إدمو أرتا أولا نتا على رنتي هذا البدن قلين وحان شعالا هاي إلا إنو فاتحة دا أمر روح عيارتو يغيني قالي ها رنتي حوش كان نيساق ما تا نقوم اقع دراي هل كا يكو قرانت هاي دي تا أولا يكو قرانت هاي إلا إنو رنتي فاتحة دا أمر روح وإنو يدعو عينو إنتي نتشوكتا هي إنتي نلغا مقامبا waxaanu leenahay faatixa ciyaartaygu markuu qabyaalad ka fogaado oo qaybinta bulshada ka fogaado oo runtii ku suntanaado inuu wax ka bedelo noloshiisa iyo taqarankiisaba waxa loo xusi doonaa sida marxuumka Allaah u naxariistay maanta inaga hooseeyo diito loo xusayo ayuu magacaagu dahab u noqon doonaa marka kulli anagu gobol ahaan gobol Maroodi jeex ahaan xisbiga mucaaradka wadani hadaanu nahay waxaad wada qoladii xukuumadu waxa xiiqday ninka xijiina waa ninka halka taagan ee dhukuran oo aan anagu u laqaano xogayaa xogayaasha xisbiga wadani kulli ninkaas ayuu ka xijiyay waxaad arkaysaa Cabdicasiin Soomaali ordaya waxaad arkaysaa xogayaha iyo ordaya ma aha hadda khadar ninka xijiyay xirsina ma aha Cabdiraxmaan ma aha ninkaas ayaa xijiyay xukuumadii dhameyd marka runtii waxaanu leenahay xukuumadda horaad dhalinyarta wax ugu qaban lahaydeen horaad baahidooda uga jawaabi lahaydeen maanta Soomaalidu waxa tiraa isku deesho doox ma aha dhalinyartana waxaanu leenahay si aynu uga baxno qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo qoqobka waa inaad u codaysaan biidmillaahi kariim isbeddelka soo socda aan ku daahfurayno koobka musharaxiinta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan dhici doonaa 13ka Noofambar insha Allah oo noqon doona madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda Soomaaliya dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Awo Cali ayaan ka furanaa halkana waa xaafadii 26-ka shuun weyn aniga ahaan waa deegaankaygii waa xaafadan deganaa oo aad ugu faraxsanahay maanta waddanka Soomaaliland maanta waxa la qaaday waa wadadii doorashada ayaa dhabada la saaray dhalinyaradu waxa weeyaan waa halka ugu muhiimsan la ka dhiso xisbiyada dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxay u baahan yihiin isbeddel anaguna waxaan halkaynaa waa isbeddel waxaan aad iyo aad isna aan halkan ugu mahadcelinayaa xogayaha ciyaalaha tadhase oo hawl badan iyo shaqo badan geliyay waad mahadsantahay xogaye dhalinyaraduna way ku garab taagan yihiin maanta sidaan ii garab taagannahay in koobka u qaybinano ayaanu shicinnahay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaalilandna inay gacantooda foodkooda ku taageeraan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ah ugu sifoobay nin daacada ugu sifoobay nin qabyaaladaysta aan ahayn oo ummadda Soomaaliland u siman tahay oo ah maanta ninka Soomaaliland isku keeni kara wallahi waa ninka isku keeni kara ee gacmaha Soomaaliland isku qabsiinaya Soomaaliland maanta waxa leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi codkiina siiya waxaan halkan hambaryo ugu dilayaa dhalinyarada runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan
degmada lixilaad katoon garoonka ku yaala kurra aanu ka daafurno tartamadii bisha rabadaan ee aan ugu tala galnay ka xisbi ahaan ee lagu een oo maal galiyay murashaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cabdiraxmaan ciiro een tartamadan aanu bisha rabadaan ka xisbi ahaan qabannay waxay ka dhacayaan degmooyinka magaalada hargeysa garoomada ma kan eegno waa 17 garoon oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ee gobolada Soomaaliland oo dhan iyagana way ka socdaan degmooyinka oo dhan way ka socdaan muhiimadeedu waxa weeyaan ciyaaraha u qabanayo isdhexgalka bulshada walaalnimada wax wada lahaanshaha ayaan runtii aan ciyaarahan aan u qabanay ee waxaan aad iyo aad halkan ee runtii aan uga xusayaa una duceynaya walaalkay Diito oo runtii kamid ahaa ciyaaryahanadii aanu garoonka soo wada ciyaarnay waxaanu diita ka wada tirsanay xulki gobolka ee 2022 ku guuleystay tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland Ilaahay waxaanu uga baray inuu naxariistii jana ka waraabiyo diitan in magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamo ku labo ahaa runtii in Soomaaliland een wuxuu baa een sanadkan say la wada socono dalku doorasho galaya maadaama uu doorasho galayo dalku isbeddel buu baahan yahay waad la wada socotaana wasaaradii dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqadeedii maanta ma hayso saad la wada socotaan garsoorayaashii tartankii horyaalka ee Hargeysa ee dhamaaday ilaa maanta mushaarkoodii iyo kharashkoodii bay deedeeyaan tartankii ka socday horyaalka horyaalada Soomaaliland barbar ka socday 35 cisho ayaa gunooyinkoodii iyo wixii xaq ah u lahaayeen aanay helin dhalinyarta yar ee kubadda xagga dambe ka soo qabtaa 17,000 ay qaadan jireen baa la siin dalku isbeddel buu baahan yahay madaxweyne Muuse Biixi dalka maanta uu soo hagay halka uu keenayna waan ognahay waxaan hadaba anagu aan doonaynaa waxaan wadanaa murashax ayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi murashax tanaasulkiisa waayo aragnimadiisa wanaagiisa maanta Soomaaliland ay isla wada ogtahay waxaan u mahadcelinayaa degmada lixilaad katoon dhalinyartan sharafta iyo karaamada leh ee kasoo qayb gashay tartankan aanu ka daafurano aan ugu magac darnay murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi dadweynaha waxa jooga ciyaaryahanno waaweyn oo runtii aanu soo wada ciyaarnay sida Axmed oo kale oo ka mid ah ciyaartoygii aan soo wada ciyaarnay sidoo kale isaguna waxa jooga tababarihii weynaa caanka ahaa ee Iidaan Iidaan waa nin taageerayaal fara badan ku leh Hargeysa Stadium sidoo kale waxa taageera inaan walaalnay caruurteeda oo ay saaxiibini Yaxye Screen bay saaxiib ahayno xaafadda taageero weyn buu ku leeyahay waanu wada mahadcelinayaa dhalinyarta guddida tartanka soo abaabushay ayaan runtii iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay walaalayaal waad mahadsantihiin badiyaabo waa bahdin midkan idiin sheegayna waxa weeye Soomaaliland sportskeedu iyaga isku qabiila iyaga isku hela iyaga walaala ah saad la wada socotaan marka waxaan leeyahay walaalnimadeena ilaashano wax qabyaalad la yiraahdo ma jirto halkan maanta aan taaganahay kooxda NBB ayaa ka tirsanaan jirtay annaguna soo yaal baan ahayn wallahi inaannu qabiiladeedu aanan saqoon taasina waxa ku tusaysaa sportsku wuxuu yahay waan idiin mahadcelinayaa ciyaartoyga dhan baan mahadcelinayaa dhalinyarta iyo taageerayaasha degmada lixilaad ka joog baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay war sanadka maanta Muuse Biixi waa doorateen madaxweynaad ka dhigteen meel ka sarreysa la geynayaa ma jirto war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baan wadnaa nala doorto kursiga nala saara Axmed Siciid Rasiisi BTV Hargeysa وفي أب وابلكيشن عصري أو كان قبطر عيادي إذا نمانيليت سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديك إزغاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقل منجوكتا